waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o e da waana qayb sideedaad oo ka mid ah taxanaha ku saabsan soomaalidii hore iyo xididka. dhegaystayaal, gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Salaan Carabi ayaa Allaha u naxariistay wuxuu ka mid ahaa raggii intay isqoonsadeen reerihii ay la xidideen dhowr jeer u gebiyey. Wuxuu ahaa nin aan marnaba xidid mahad ka sheegan, iyaguna aan isaga ka mahad sheegan. Maantase wixii ka dhex dhacay siday nagu soo gaareen inaan u warinna ha joogtee labadooda u garnaqimayno oo keebaa eedan ahaa su'aasha ah kama jawaabi karayno. markaan oo kale waa markii ay ku mahmaahi jireen madka karaaciye mid gardaranse allaa og. haddiise sayidka iyo raggii ay xidideen isqoonsigoodu uu siyaasad iyo hoggaaminta bulshada ku salaysnaa, Salaan iyo xididkiis isqoonsigii dhex maray waxaa u sabab ahaa saddex arrimoodoo dhaqankii hore ee guurka soomaalida tiirdhexaad u ahaa, kuwaasoo kale ah yaradka, yarad sooranka iyo dhibaadda. inkastoo haddaba soddog iyo seeddi in loo gabyaa aanay bulshadu wax wanaagsan u aqoon jirin, haddana dhaxalka maanso ee uu Salaan ka tegay markaan u fiirsado waxaa farsamo ahaan iila foolaadsan tixihii allakacabsiga daaranaa ee markuu gaboobay uu tirin jiray iyo gabayadii uu xididkii kula garamay ee kolkii debin la joogaba uu kaga eed sheegan jiray. iyada oo gaf weyn laga nabdoon yahayna waxaa lagu doodi karaa gabayadii Soomaaliyeed ee xididka loo tiriyey kuwa ugu caansan inay yihiin isaga iyo qaar ka mida raggii uu la xididay kuwii ay isu celiyeen. dhinaca kale, markaan dib u eego taariikhda maansada Soomaalida inteeda aan u warhayo, cidda isaga la garab dhigi karo oo sidiisa oo kale xidid u gabyadda aan indhaha u marmaran jirini waa Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Axmed Nuur Aadan Qoraab oo Axmed Dirir loo yaqiin, kaasoo barnaamijyada soo socda ee taxanahan midkood aan ku soo qaadi doono gabaygiisii sida aadka ah xididka ugu dhiiranaa ee eeragoo la baxay. si kastaba ha ahaatee, tixaha gaagaaban ee ugu horreeya haddii laga reebo Salaan iyo xididkii, gabayadii ay isu tiriyeen isaga ayaa u badnaa, isaga ayaana bilowgooda lahaa. su'aasha haddaba meeshaan la iska weydiin karaa waxay tahay, sideebay gabayadaasi ku bilowdeen? Salaan wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Cawa Dhooble, siduu isagu gabayadiisa ku sheegayna wuxuu ka bixiyey yarad mood iyo nool bal ahaa oo geel iyo fardaba ay ku jireen. isla reer Dhooble oo ah reerkii uu ka guursaday ayuu inanlayaal ku noqday, siduu hiduhu ahaana markaas oo kale nolol maalmeedka qoyska cusubi xididka ayuu saaraa. ninkan gabadha dhistay ee arooska ahi waa nin xoolo iyo hanti kala toonihi aanay meesha u joogin, sidaa darteed baa waxaa reerka gabadha dhalay laga fili jiray har iyo habeen wixii uu jidiiman lahaa oo idil inay aqalka u soo dhigaan. ha yeeshee, wax kastoo ku wacnaa iyo siduu Salaan tixdiisa ku sheegi doonaba taasi ma ay dhicin. dabadeedna, maalin maalmaha ka mid a ayuu Salaan inta malaha gaajo dareemay ayda u qaraab doontay si midhaha geedaha ka baxa uu cabashada caloosha ugu aamusiiyo. isaga oo mareerkii hohobtii iyo malacaskii guranaya ayaa waxaa arkay baa la leeyahay reerkii uu la xidiiday dumarradii joogay qaarkood. waagii horena ragga waaweyne uma badnayn inuu midhaha gurto, sideedana xoolo la'aan iyo saboolnimo ayuu midhaysigu astaan u ahaa. qoladii inta la dhaco cayrowda ayaa qowlo noqon jirtayoo tan iyo waaga ay wax tabcanayso midhaha quud ka dhigan jirtay, markaasoo yar iyo weynba ay cidiyuhu madoobaan jireen. kolkaas baa waxaa la odhan jiray reer Hebel waa cayr faramadow, waa mooryaan faramadowna way odhan jireene. arrintaas iyada ah isaga oo Salaan maanka ku haya
oo raggii hore waa dhiifoonaaye ka baqaaya in loogu gabyo ayuu malaha isyidhi kolley gabay waa lama huraane waryi xera adigu ku hormar intii lagaala hormari lahaa markaas buu ka gaarsiiyey tix gaaban oo uu kaga eed sheeganayo aqalkiisa aan cunnada lagu ogeyn hilib iyo caanatoona aqalkiisa ka maran isla markaasna aqal aroos ah lagu sheegayo wuxuu yidhi laba la hinjiyaba waa hunguri kii horayn jireeye aqal aan hilbiya soor lahayn ha qabla oo buuxa amaan ahaanta caana ugu jirin harab karuurkeeda guur uma hagaagine waxbaa loo hadoodalayb isla markiiba nin seediyaashiis ka mid ahaa oo ducaaro aadan qoolaab la odhan jiray ducaara dheerana ku magac dheeraa ayaa tixdaas salaan jawaab deg deg ah ka celiyey wuxuu gabyaaga kula dacwiyey inuu sabir daran yahay reerka uu mindhismada ku yahay aanu marnaba u daraan si taas looga rumaystana wuxuu xusuusta salaan ku soo celinayaa maalintii aqalgalkiisa oo markaas maalmo aan toban dhammayn laga joogo in geel iskuma jiree hashii soobir la odhan jiray uu u qalay gabagabadii tixdana wuxuu ducaara gabyaaga ugu ballan qaaday kollow in aqalka loo soo buuxin doono oo qumbayaal iyo tabado muqmad iyo subag laga soo miraaray ay soo dhoobi doonaan wuxuu yidhi salaana uu gob samir weyday waa saancad iyo ceebe siddeeddii cashaba waa intuu sahanku laalaaye saha duniyaddaa yeelatay oo reersan dhigi waaye geel kala samcane waanigii soobir gowracaye waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolayb seedi waa beer haddii soomaalidii hore ay ku mahmaahi jirtay salaan isagu weedhaas murti umuu aqoonsanayn sida gabayadiisa qaarkood laga garan karana waxba seedi ugama duwanayn dadkii kale ee uu la dhaqmi jiray wuxuuma rumaysnaa cibaadadu hadday sunno iyo farar u kala baxdo in tolka iyo xididku ay iyana labadaas u kala baxaan oo tolku uu faral yahay xididkuse uu sunno yahay taana wuxuu ku sheegay mar uu ka jawaabayay tix uu ducaara dheelatiriyey oo uu magaciisa ku soo qaaday dhammaadka tixdiisan ayuu salaan isku garsiinayaa maantaa kadib inaanu ducaale iyo seedi kala toona ka xishoon doonin welibana uu maanso nafta kaga qaadi doono wuxuu yidhi saddex jeer dul qaataye hadday saa'id kor u dhaaftay waxba yaanan xidid waa sunnee seediyaaldayine mugga maan xambaarada ku sugo saadsay geerida ebi dhegaystayaal barnaamijka dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa inoo joogo waa inoo toddobaadka dambe iyo ku la mid ah hadduu eebba idmo.